تيدي دقيسة ما انتو حان دوني نوانكي وحان الربين وقف إذن كي نكمد إراعو كي إراعي أبا ما انتا ياني سوي دين نيا نيجي هبلاي عنا سلاهي وانكي حلمو أبا كينيا أبا كوان حمركا سو دور سيادان عنيقو كراعو ماي ماي أبا عنيقو نوايا نسوكي ما انتو دان إيه كوان هدي عن عنيقو كراعو أو عن عنيقو كلا سو دور وانكا نيا وحمكو شايكا عرن كي قادو قرقة فردي بانكو قرقة أدو قرقة تشوكيسا عنيقايا وانكا سو دوريا لو منا باحنا وحيا باس واريا هي adigu guriga fadhi anoo abaahay ba raaciin cid karaaya raaciya waan soo dooraya wanka adiguna ima raaci kartid digi joog anigu ma joogay adigu joog baan kugu wariyay ma ii sheega anigu ma baahnaa qof raaca laakiin waxaan doonayo in aan labadiinaba in sheegayna wanki doonay ee wax ma ii sheega dagaalkan iga joojiya waxaan sabiisan labadiinaba istiyaar garay waan in kaxeynayay يا بس خلاص ka meela dadheer banka keenay waana nagu qaali bal orod adigu ka eego alla kan ayaa qurux badan aba kan qaado kan xitaa waxa ka buuxda gas fara badan aad baan ugu qurux badanay aba kan qaado may aba kan qaadan kan ayaa ka qurux badan eeg sida yar u yahay xitaa timihiisa aad baa qurux badan aba kan ka waran hadii aad qaadatid ayaani yaa qajibiye way aad baan ugu qurux badan yahay waxaan u maraysaa inuu kuwa kale ka yara weeyahay maya bakana ka qurux badan ka la qaado kan ba walaa aad qurux badan oo aadna ay hadhu toleyno anfacaya bari aanu hadalkayga ma soo celiyo waxaan kugu dhikanaya qurux badan kana waan qaadanay maxaad ka qabtaa ila sidu ku naceb yahayde kaygi bu dooranaya mid u eeg sidu naadiga ku oran waan ku nacebahay si gaar ah ay ku leelay kan ku nacebahay naya wax ma ku sheega oradiga dultag kaagina mu doora kaygina mu doora wad ogtahay walaalkan ayaan doortay imsa ayaad iga siinaysa kan waxaan u maleeynaa inuu aad u qurux badan yahay waxaan ka siinay inkaa bixi kan rajaynayna id wanaagsan ku idin adiga iyo xaafadaaduba u ilaahay in barakeeyo wanka haye ka turuxa kula fariista wanku yow aba wankan aniga maxaad ii soo ag fariisineysa hablaay halka hore ma la soo galay malaag fariista hablaay waa sababta aad u diinay inaad ii soo raacdid way waxaan doonayaa inuu wanka ina halka dama ku qaado waxaan ku sheeg orod meelaha ku qayli maanta oo dhan qaylidaada dhigaysanay maa xilmaa laga reysanay adiga inaad waalata waxa lagu gaartaa wananka la dagaaltaba saaso maaha waxaad la dagaalta musa miskiinka aan waxba garanayn waa maxay urtan ii soo urasina urtan weligay ma urinba halkee ayay ka timid dhulkana aabba waa maxay waxaan igu samaynayaa kisiba maanta dhan waa adkaysanay iminkana wuxuu bilaabay inuu aniga halkan igu saxarooda igu xaaro bal ka warama aabo aabo kaali daa wuxuu samaynay gaarigii dhanaa wuu qoyay aabo maxaan samaynaa aabo la hadal war doqon ayaad tahay waa xoolo isagu maxbuu ka garanay waxyaabahan u samaynay adigu aayarun ka durko wax iskaga dhig maxaan wax iskaga dhiga aba maxaan u dhigi waxba ma joojinayaba waxyaabahan u dhiga oo dhanba wuu wasaqeeyey allah baariga maxaan markii hore ku soo raacay waxaan daawada xoolaha nadiifta ah sanka ka qabsanay walaa kan weligii buuna inaan noqonay maan ku guuri iga tag balaaya xoola ama waxaan xoola dadka way bikadeen bed hadday sidaan yihiin wariyaha horta waxaan iska saar waxaan ku guuri wixii intaa ka dambeyna hoo dhulka nadiifu waxyaabahan ku sameeyey oo dhan anigu waan soo xidhayay dhaqso baan ku guuri wallaahi gurigan cadaalad kama jirto gabdhaho jooga waa niga abba waxaan ii dirayaa markii horena waa balaayadi raacaysan urtisii oo dhan sankayiga jirta ilaa aniga ayaa soo nadiifiyey meeshii ii baraha soo meelmeedhe ifka ayaan ku dhacay meel walba baa joogta iminkan mas-uuligaygii buu aabba kugu soo xareeyey waa maxay waxaan isla samayn
ayaa i dhigisay adiga ku hirso ma aabo qolka ayaa ku hirso ma wasuuliyeena ku siixin ha ana weynan baan hay aabana uu garanayay inaan ahayn karay inaan ka absoonayo aabana waxaan ku hiray qolka ku xiro uu ku xiray waad arki doontaa haddii aan kaaga tago waanad arki doontaa adiga iyo aababa inkana waan karayba qolka uu kaliya xafadda ku yaala ka gabadhba uu ku yaalay suuligayga dhex seexdo oo suuligayga dhex joog waanan eegi doonaa habeenka halkii suulig ka geli doonto marka adiga kugu dhex aragto la waxaan iloobay inaan salaadii dhaaftayba alamaanta aniga ayaa ugu daran bal sukaan soo weysteen hore u tukade wayo bila akhlaaqi ka tag meeshayda baan kugu wuri waxaan rabaa inaan kaaba weyste waa maxay adigu masalaada ayaa diidan tahay la waa xili dambe mana garanayo qof aan u tago dadkoo dhan way la yaabayaan halkee ayaan tagaa hebelow waryo hebel waryo hebelow meesha ka kacbaan ku guuri waryahee toos waxaan rabaa inaan galo suuliga furahaysi furahaagii suuliga halkee ayaad ku qarsatay waryahee meesha ka kac na waa xaasid weligiina ma kacayo talow halkee ayaan haddaba gala aabba haddana dagana xilligan way la yaabayaa wixii uga odhanay ma waxaad ka cabsoonaysaa laxdaya usbaan kugur hush ka soo bax suuligayga suuliga maxaa ku dhex dhigay bal kaal qolka kaleba soo gal maanta maxaa kugu dhacay aniga sacuurta ku toosin jiray maanta maxaa kugu dhacay meesha la dul fadhidaa aabo hadalka waxay igu sameeyeen maag tahay wiisaxaray aabo wankiibaku ku soo xaray qolkayga suuligiisiina waa u xidhan aniga maadii iyo dhid aniga kaasoo furi lahay ina mar iminkana bal kaasoo furay dhaqso meesha ka soo carar bahaleo ixtiraamkii xalay toolasoo bay suuligaaga kumaan xidhi masuuliga gabadhan ku xidhay talabaad furaana waad ka qaadatay soo maynaysa inay suuligaaga u gelin aabba anigu waan hurday waanad ogtahay inaan qolkayga xidho iyaduna maan ogeyn xilli ay ii soo galay iyona iyaduna ma oga meelaad iminka ku jirtid halkaas baanad ku jiraysaa waankaana gudi ayaaba dib dambaysoo kuma noqonay meeshan iga fur wayaaba kan wii dilaya alaaba daniir male wii dilaya iga fur talabaad jilib kaliya iga calcalinaya bal waxaad ku tiraahdaa un jilibkan iga daadaba waaye balaaba ilaahba kuu dhaasha meeshan